السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بيال ميل كاستا او دوني دايا كجوكتان كسور وادا عياره يوم مالك وحن سوق هذا دونا وروا وين وكو سابسا كامل دارجي سبسكراب كنو ساركو جنو كحسول كركو جري شير تأيو لايك تنسك ديرنا سابت كلا عيارو جعل برنامج كينو قارا واتي صاحب بيال ورنتي ماانتنا او مالين عياريد او وين وحن لقو جرا كما دم بيستا عياري حلوكا او هدي او كوحو كوهايو او اد حيسينيسو عياره كوحو ومدن بنتي وحل جوغا تضباتك عاوة iyo habeen dambe waa kulmada ugu dambeeyay ee la ciyaari doono xulalka kadibna kooxii ayaa lagu laabanayaayo marka adiga gacalka iska boobin ya waan iska roonaan lahayd inaan ka nasano kooxuhu haddii kooxuhu nagu waalaysiin adiga ka xaawin doona ya kooxaas sida way jecel aad u qabtaan kooxuhu kooxuhu leedi kama garaaci karo xulalkaan waa iska garaaci karaa ma kala jecelidiin sidii hor looma kala jecelo laakiin dad leedihiin maxamedow anaga kooxii naga haysaa waxa weeyaan anigu isu diyaarin in idin raahdo yaa idinkaan idinka soo nasa weynay oo naga daayo xulalka iyo xulalka iska joognay kooxu naga daayo in yiri yaa ee dulqaata marka la idinka badi waxaan idin doonaa oo dulqaata idinka kooxu nagu soo hayay waa yahay caawana waa habeen weyn oo ciyaareeda xulalka waxa jiri doona ciyaar weyn oo u dhaxeysa waddanka Ingiriiska iyo Germany waana ciyaarta ciyaaraha u xiisaha badan inkastoo Ingiriiska heerka hoose loo celiyay Nation League waxay caawo la ciyaarayaan Jarmalku aad u xisaaloodaan saacadu markay tahay 10ka habeenimo oo rubi dhiman yaa xilligaas oo kale waxa jiri doona ciyaar u dhaxeysa Hungary iyo Italia Hungary oo gruubkaas hoggaaminaysa ay waxa wajahayaan Italia Italia dii caawo adkaadaan iyaga ayaa top ka noqonaya gruubko wana Mancini wuxuu doonayaa xulkiisa inuu ku soo celiyo maqaamka ay lahaayeen maadaama Italia ku ciyaareen laba sano isku xigta inay seegayaan koobka adduunka marka ugu yaraan mar cishi weeyaan waxay doonayaan inay mar dib u cishtaan ay doonayaan runtii waa kaayo marka runtii tababaraha xulka kubadda cagta Ingiriiska ninka la yiraahdo Southgate waxa uu sheegay in yacni ay tahay inaan hadda la eedeyn isaga wuxuu leeyahay dad eedeynaysan haddaan koobkaas adduunka wax ka keeni waayo aniga xilka degaya qaadada yara yaa mas'uuliyadda guldada ka laakiin wuxuu inta ka horeeyay idaaya waxaan Nation League aniga weerarin u leeyahay tartankan jaawjaawida aniga wax xukumina ilaa ninka kan xulkiisu waa xulka aanu adkaan shan ciyaarood waliba shantaas ciyaarood ee la soo dhaafay xulkiisu xataa maanu dhalin hal gool oo caadi loo dhaliyay marka wuxuu leeyahay aniga haddaan koobkan adduunka intaan tago aan wax ka keeni waayo aniga ayaa nafteeda is casili u leeyahay ninka runtii marka ninku waa hadlaya laga leexdo hadda koobka adduunka isaga soo socdaba waxa kaliya hadda ka harsan in la baaso konton iyo lix maalmood oo ay tahay ciyaarta ugu horeysa oo ay la ciyaarayaan waddanka Iran marka wuxuu leeyahay haddaan mundiyaalka wax keenin waayo aniga is casilaya waliba Southgate ayaa xataa aan la hubin caawa inuu ciyaarsiin doono ciyaarta Ivan Toney kaasoo la filayay in kulankiisa ugu horeeyay uu safan doono ciyaarta xulka Italia laakiin lama safin caawa xitaa yaa in ciyaarta Brentford ka tirsan la safi doono shaki ayaa ku jira leey runtii ninkan wuxuu noqday ciyaarta ugu horeeyay Brentford ee muddo dheer oo dheer oo dheer lagu waco xulka Ingiriiska yaani ciyaartoyga jaawjaawida Brentford u ciyaaro kale inta badan lama waco laakiin ninkan ajabta ah yaani madow baan kala jeeday Ingiriiska lagu wacay yaa wali waa kii ugu horeeyay laakiin in caawu ciyaari doono xitaa shaki weyn baa ka taagan waliba tababaraha Ingiriiska wuxuu ka walwalsan yahay xaaladda ciyaartoyga sidoo ciyaara ee Calvin Phillips ninkan Ingiriiska khadkooda dhexe muhiim ayuu u yahay waliba Euro la soo dhaafay waragii ciyaaray haddaba ninkii ayaantaan dhaawac ayuu noqday runtii sidoo Manchester u tagay laakiin tababaraha Ingiriiska wuxuu leeyahay wanaag yaani wanaag ayaan ka rajaynayna dhaawaciisa laakiin tababaruhu ma oga in ninkan uu xilliga koobka adduunka ciyaar la ciyaarayo in ninkan fit soo noqon doono in kale ma shii karayo laakiin ninkii dhaawac ayuu hadda wili ku maqan yahay runtii oo laakiin wuxuu rajaynayaa macallinka Ingiriiska in xilliga Phillips ciyaartoygiisu ugu yimisani inuu koobka adduunka helo ilaa asagu wuxuu yiri koobka adduunka hadaan warka keeni waayo halay raacdeeyo marka wuxuu rajaynayaa ciyaartiisu ugu fiican inuu halka ku helo mid kale Ingiriiska todobaadkan wad ogeedeen waxaa loo celiyay Nation League qaybta Serie B ayaa loo celiyay markay kaalinta ugu hooseysa ku hareen ciyaaraha hadda waxaa la filayaa inay ku gruub noqon doonaan qaybta hoose Serie B leeda Serie A waxa weeyaan kuwa horyaalka koowaad ee Nation League weeyaan kuwa Serie B weeyaan waa hareene waxay ku gruub noqon doonaan baa leeyahay xulalka Kazakhstan Montenegro iyo Albania jaawjaawidaas leh haddana ku wareerna ciday mid kale caawo Ingiriiska waxa ka hor imaanaya wiilka la yiraahdo Jamal Muzela waa wiilkii ka doortay Ingiriiska dhalashada waddanka Germany ciyaartoyga ayaa sheegaya in uu ku faraxsan yahay go'aankiisa inkastoo badan oo Ingiriis ku lahaa ay isagu soo dhaleeceeyeen laakiin wuxuu leeyahay runtii yaa oo ilaa hadda fariimo isoo diray dhahay warnii uma falantahay Muzelo yaa
war inta degrees ka diiday oo jarmal dooratay laakiin wuxuu leeyahay ciyaartoygu waan ku qanacsanahay go'aankan ku doortay uu leeyahay wadanka kan hadda aan ka tirsanahay uu leeyahay jarmalka ciyaartoyga ayaa ka mid ah ciyaartoygu ugu xirfadda badan ayaa yacni hadda soo koraya banooniga waliba Bayern Munich muhiim weyn ayuu ka yahay 19 jirkan marka wuxuu leeyahay waan ku qanacsanahay go'aankii kama shalaynayo aan ku doortay wadanka Germany uu leeyahay ninkan ayaa hore u soo matalay xulka daayirka 19 jirada wadanka Ingiriiska ilaa markii dambe uu doortay wadankan weyn ee Germany mid kale Germanku isagu xataa ayaantan sidii Ingiriiska kale waa zero oo inuu taagtaagaya iyadoo mundiyaalka dunida uu dhowr 10 maalmood ka harsan tahay iyo Germany iyo Ingiriis xaalkoodu xun yahay si Germanka ciyaartooda loo dhiirigeliyo hadaba xirir kubadda cagta Germany waxay ciyaartoy kasta oo wadankooda u ballan qaadeen inay siin doonaan lacag ka badan intii loo ballan qaaday koobkii adduunka 2018 waxaa la sheegay in cala ciyaartoy hadii Germany ay sanadkan ku guuleystaan koobka adduunka la siin doono 360,000 waa hadii ay ku guuleystaan ciyaaraha adduunka wadamada qaar dhiirigelin ayaa wadamadu qaar ma ahan xitaa badankoodu dhiirigelin ayaa loo sameeyaa inkastoo wadan kasta tactics uu taagsanayo yacni wuxuu haysto uu kari karo dhiibayo Germany sanadkan waxaa la yiri haddaad koobka adduunka ku soo celiyaan Germany yaa waxaa la idiin siinayaa valri 360,000 walaaka badan intii loo balan qaaday ciyaartooda koobka adduunka 2018 way marada ka dhacday gruubka ku hareereen kaas waxaa loo balan qaaday 312,000 lacagtii 2018 loo balan qaadayna waxaa ka sii yareed tii loo balan qaaday sanadka ku guuleysanay koobka adduunka 2014 sanadka adduunka ku guuleysanayeen cala ciyaartooda waxaa la sii 268,000 marka sanad ka dambeeya lacagtu waa la sii korinayaa koobka adduunka ku guuleysanayeen 268,000 ayaa ciyaartu 268,000 ayaa ciyaartu la siinay kii ay marada ka dhicis group ku hareeyeen 300 ayaa la gaarsiiyay 12,000 hadda waxa la leeyahay 306,000 cala ciyaartu ayaa la siin doonaa laakiin koobkii adduunka ugu dambeeyay Germany ceeb iyo fadeexad ayuu group kaga haray ciyaartoga Germany hadii ay group ka gudbaan oo ay u gudbaan wareega xiga waxay leeyaan 45,000 cala ciyaartoogii hadii ugu gudbaan wareega 8 waxay leeyahay ciyaartoog kasta 89,000 ayuu helayaa hadii ugu gudbaan wareega semifinalka wuxuu ciyaartoog kasta helayaa 104,000 ilaa hadii ay koobka gacanta ku dhigan ay helayaan 306,000 cala ciyaartoy ciyaartii ugu horeysa Germany wuxuu la ciyaarayaa November xulka kubadda cagta ee Japan marka koobka adduunka ayaa loo sii tawashaysanayaa iyo xulku ay ballanqaad u sii sameynayaan ciyaartooga mid kale ciyaaraha jira waxaynu ku yacni xalayna waxa la ogaaday ama xalay la arkayaa weli sanadkan xulka oranjiga holland in sanadkan uu yacni cimaamadan yahay inkastoo nasiib darro ay kuwan oo laacibin badan yihiin laakiin kuligood inkaar ay qabeen laakiin sanadkan xulka waxaa toosinaya ninkii buuga weynaa ee Manchester ay raacdeen jiray ee raacdeen jireen ee Louis van Gaal xilli ciyaareedka kan sidii markii loogu magacaabay ninka kan tababarnimada xulka wadanka kan ee Holland sidii loogu magacaabay 11 ciyaar ayaa adkaadeen 4 jeer baraje ay galeen mar lagama adkaan ilaa hadda xulka lagama adkaan tani markii ninka loo dhiibay Louis van Gaal laakiin Faransiisku ay maradu ka dhacaysa xilli ciyaareedka Nations League gabi ahaan waa zero xalina waa laga badiyay oo waxay Faransa guuldarro ka soo gaartay qaraar ya oo cidina aanu filayn wadanka uu ka tirsan yahay ninka Ericsson ee Denmark ayay ka soo gaartay guuldarro marka xalay waa lagu kala baxay cidihii oo guuldarro weyn ayaa soo gaartay Nations League ciyaareedkan oo iyagu ay qaadeen sanadkii la soo dhaafay way xun yihiin hal ciyaar ayaad kaadeen 2 jeer baraje ay galeen 3 jeerna waa la garaacay wadankan ogona ciyaaraha France Nations League ay gaahan ciyaareen 2022 ya Denmark la ciyaareen waa laga adkaaday Croatia la ciyaareen baraje la galeen Austria la ciyaareen halay la galeen Croatia la ciyaareen waa laga badiyay nimanka kanu Australia la ciyaareen way ka badiyeen waa laga badiyay halay Denmark marka holdersku ama kuwa koob ku haysta sanadka kan waa loo yaabaa ciyaaraha adduunka ka hor mid kale tababaraha xulka Faransiiska ayaa wuxuu leeyahay yaa waratan way ahaatay sanadkan marada nooga dhaceysa Nations League wariyaanu koob adduunka leh yaanu weyn ayuu leeyahay waxaanu codsanayaa in ciyaartoodiisa muhiimka ah aan in badan la ciyaarsiin inta laga gaaray koobka adduunka waxa jiri doona ciyaaro badan oo ay kooxuhu ciyaarayaan waa la bubsiinayaa maadaama ciyaaruhu hakad galiyaan kooxuhu xulka la aadayo marka ciyaaro muhiim oo badan ayaa jiri doona sidaas daradeed wuxuu leeyahay macalinka wariyaha ciyaartoygu yaa hayga ciladaynina oo wax badan hayga ciyaarsiinina uu leeyahay waa ciyaartoygu kuxuu ciyaara sida ninka ugu muhiimsan xulkiisa ee Kylian Mbappe wuxuu ciyaartu wuxuu codsanayaa uu diid yar jam ku codsaday macalinka kooxda Paris Germany ninka la yiraahdo Galter wuxuu leeyahay ku barya yaa in badan ninkaas hayga ciyaarsiin waa ku barya war waa ku barya ninkaas waa ninka kariya wuxuu qabsan karayo hayga ciyaarsiin uu leeyahay ninka hay nastee deshaan marka wuxuu codsanayaa
ninka ka nasiino badan la siiyo koobka adduunka ya carabtan waxay rabtaan kasna ku jool fashtaan ay doonayaan ninka ninkaas ku xaro u ciyaara oo reer khadar u ciyaara waxay rabaan ninka inay ku jool fashtaan ilaa mushaar ay siistaan ninka kana waxay yihiin ina niman kale oo wadankiisi ya oo waxay inuu doonayaan inay ninka ka uu koobka adduunka u qaado laakiin istaxlaatan jirka kan ayaa xil ciyaareedkan kaliya hal ciyaar siigay ee uu yacni ka maqnaaday xul kooxda Barcelona ee PSG waliba PSG ayaa lagu wadaa inay ciyaarto 11 ciyaarood ka hor inta aanan ciyaaruhu adduunka bilaaban November marka 11 ciyaar soo aadan ayaa shiri doonta marka macallinku wuxuu leeyahay ku baryay ninka hayga wada ciyaarsin ciyaaraha ka hayi nasto waa ninkan ku jaanqaadi lahaa uu leeyahay koobka adduunka Faransku waa ninkii koobka qaadayo qatarta badnaa mid kale Faransku waxa maqlayeen war fiican oo ku aadan bugba xataa inuu soo laaban doono oo weydan dhaawacnaa sidoo Jones ugu biiray aan u ciyaarin in wiis soo aadan uu ciyaari doono ajista la filaya ciyaartooga ayaa xitaa marka rajin doona inuu koobka adduunka u ciyaaro xulka kubadda cagta ee Faransiiska ninkan ayaa markii hore la filay wax badan inuu ciyaaro ka maqnaan doono xataa koobka adduunka seegi doono laakiin hadda waxa la sheegay ninkan inuu ciyaaro ku soo laaban doono goor dambe oo bisha soo socota October taas oo ka dhigan in koobka adduunka uu ninka xulka u ciyaari doono Lewandowski waa ka hadaan xitaa dhalinayn uu caawinayo xal isaga ayaa caawiyay goolka wadankiisa ku garaacay wadanka kale ee Wales kaasoo isna loo celiyay heerka hoose ee National League Ingiriiska diil celiyana wadanka Belna isna heerka hoose loo celiyo ciyaar way ka hareen laakiin waxa wali dhahaya da'du waa numbers yaani wali ma duqoon ya oo wali waxaan ahay dhalinyaro dhahaya Modric oo xal isna dhaliyay goolka wadankiisa ya ninka wanin ciimamadano niyo ninka ya gadaal dambe banooniga ugu toostay moogta wiliga ay qaadanaysaa Madrid leerta guuri waxa loo magacaabay ciyaariyahanka ugu xumaa ee la soo wareego laakiin kadib waa kaay ninka dunida dhaqday wayaano ninka gadaal dambe waa kaay uu lagu wiliga ingiriiska jooga xataa Madrid aan la dhacsanayn laakiin hadda guul banooni ka gaaray ninka kan iyo sharafka iyo karaamada la saarayo hadda ayuu ninka kan ya helay wixii dhanba ilaa waxa jira ciyaartoy mudnaanta aan ay lahaayeen banooniga aan la siin oo aan la buunin kuwa zeerayaalna waa la buuninaya mid kale AC Milan directorkeeda Maldini wuxuu sheegay Rafael Leao ayuu ka hadlay xaaladda kooxda Chelsea uu ninka ku beeli doono ama kooxda City uu doonayo wuxuu leeyahay runtii Janis ayaan haysanaa oo ninkan kula heshiin karno oo aan Leao hees cusub ugu sixi karno Milan aan ku sii hay karno ayuu leeyahay runtii Leao wuu ogyahay uu leeyahay in halkan Milan ay tahay meeshii ku kori lahaa yacni ciyaarahan ahaantiisa meeshii ku kori lahaa inay tahay maalintii xitaa loogu waxa roo hada jersey aadid yaa booska ku dawan qaadaya haddii Milan waxa ka tahay weynka leeyahay runtii marka Milan waxa walaal ku hay ayaantan Rafael Leao oo loo maleeyay inay gacantooda ka baxsan doono maadaama ay xoog weynto dhan wada doonayso taa waa taa mid kale ciyaartooga Brazil Alan ayaa ku biiray kooxda Al Wahda ayaa ayuu aaday runtii Everton uu ka tagay runtii ninka kan runtii ayaa wax yar joogay 2 sano ah kooxda Everton Ingiriiska kadib hadda dhanka carabta ayuu aaday runtii ayaantan carabta dhaqaale lagu sheegayo ciyaartooga shaqo galka dhanba halka ay wada qabanayaan mid kale Arsenal waxaa la sheegay warar ku aadan Vlahovic in wali aanan suurta galayn Vlahovic wali waxa la xirnay kooxda Arsenal baa leeyahay runtii laakiin waxa leeyahay Vlahovic wali wuxuu ka saari doonaa usii ciyaarida kooxda Juventus ya January ma imaanay le Arsenal Arsenal waxa la sheegay inay imi ku faraxsan tahay Uriyanada haysto marka way jirtay Arsenal xilli Vlahovic ay doonaysay laakiin Jones ayuu doortay hadda Vlahovic ki wuu shalaynaya Arsenal ayuu doonayaa baa leeyahay runtii oo ajustinu ka tagu doonaya balse waxa leeyahay Arsenal hadda way ka fikiri doontaa leeyahay go'aanka Vlahovic ku qaadan doon waxay leeyahay Arsenal hadda waxay ku qanacsan tahay weeriyahanada ay haysato sida Jesus koodii ay ku qanacsan yihiin baa leeyahay marka hadda waana suurtagal ahayn baa leeyahay ninka inuu January halka iman karo mid kale oo ugu weyn ciyaar waxa ku jira ninkii Salah ahaa ayaa goor hore xulkiisa laga soo diray oo loo soo diray kooxda Liverpool ma aha inuu dhaawacan yahay laakiin waa la nasiinayaa ciyaar soo aadan oo tababaraha xulka Masar wuxuu caawinayaa kooxda Liverpool ayuu caawinayaayo maadaama ciyaar soo aadan iska tahay ciyaar iska jaabajaabay ah oo xulka Masar ay ciyaarayaan ciyaartu waxa la iska naso xul Liverpool shaad iska aad adigii Liverpool xil ciyaaradka idinka jajabsan tahay is diyaariye maxaa Salah ciyaarta gool badan lagama hayo Liverpool lagama hayo xil ciyaaradka bariga ugu fiicnaa marka ciyaartu waa la soo fasaxay waxa la ri Liverpool shaada la shaqeyso oo ku fasaxaynaay marka waa la soo fasaxay ciyaartuga oo hal ciyaar ido dhimanta wadankiisu ayaa ninkan la soo fasaxay maalo ninka ka dhaliyay 2 gool Niger hadda waa la nasiiyay ciyaarta Liberia Liverpool ay ku soo laatay taas oo ka dhigan in Liverpool ay si fiican ugu diyaarin doonto ciyaarta soo socota ila ciyaar doonta sabtida kooxda kubadda cagta ee Brighton ya marka Liverpool ayaantan halka ku xuno marka Mohamed Salah fursad ay la siiyay ciyaarta xigta uu ugu diyaar garoobi karo imi kooxdiisu waxay joogtaa booska sideedaad ee ciyaaraha ya kaliya 2 ciyaar ay adkaadeen ya xil ciyaareedka kan aad ay ugu jaban tahay ya marka waxa la leeyahay Liverpool Mohamed Salah qoriis xil ciyaareedkan kaliya 3 gool ayuu haystaa waa gool aad u tirayar waa ninka xaga dhaliyay 3 gool tartamada oo dhan ya marka horeyalkan 2 gool oo kamid ayuu haystaa
marka waxaan arki doonaa xilciiradkan maxamed meesha uu gaaro iyo liverpool waa ka ninkii nabi keeta ayaana ka codsaday tababaraha liverpool intaan heshiis cusub siixin ya ida man qad ayuu leeyahay inaad waqti halkan iga siinaysan ku ciyaaro hadii kale waan iska baxayaa ciyaartu ayaa la sheegay in sanad ugu harsan yahay heshiiska kooxdiisa haddaan heshiiska loo cusbooneysiinayo galiyaan kooxdu ka tagayaa kayta marka waxa uu u sheegay liverpool ya macnikiid u sheegay niyo wuxuu yahay khatalin haddaad boos joogta isiinaynin koox kale iska raadsanaya marka ciyaartu wuxuu u weydiisay le club inuu u cadeeyo haduu si saxiixayo inuu halkan boos joogta kaliya hadii kalena siinayna uu kooxda ka tagi doono ninkan ayaa kasoo tagay kooxda Leipzig lagtu zedii waxaanu la qaaday Liverpool Champions League Premier League FA Cup iyo Carabao Cup ayuu la qaaday runtii laakiin waqtigiisa kooxda aad ayuu u yaryahayo lama ciyaarsiyo waxaana qadka dhex Liverpool ku jira rag ay ku jiraan Fabinho Henderson Thiago Jonas Milner Arthur Chamberlain Eliot Khudiso Carvalho Khudiso taas ayaa keentay ciyaartu inuu ka fikiro mustaqbalkiisa uu leeyahay meeshan ha ku qatalmin marka wuxuu leeyahay hadaan saxiixayo waa in booskayga la xaqiijiyaa warweyn ayaana sheegaya maanta isbeen ka soo baxay Ingiriiska in Liverpool iyo Barcelona ciyaartu islaasan doonaan waana Firmino iyo Memphis Depay labada ciyaartu shiskooda xaqadam ayuu dhacaya intuu saxaqadam shiskooda dhacayn January ayaa la filayay labada kooxdina islaafsadaan ya waana laba ciyaartu oo ka ciyaari kara booska nonaynka iyo boosyo kale oo kala duwan ka ciyaari kara waxay warku sheegayaan in Liverpool ay doonaysaa inay qaadato Depay January halka Firmino uu mari doono dhanka iyo kooxda Barcelona xil la sheegay in Juventus iska diiday qaadashada Kanté oo Chelsea soo banigtay waxa dalabkan uu ka yimid leeyahay kooxda Chelsea dalabkaas oo ahaa in la islaafsado ciyaartoga Kanté iyo neon kale ninka la yiraahdo Delight kaas oo hadda Juventus ka tagay marka Chelsea Delight ay doonaysay runtii waxay yiraahdeen Juventus Kanté in siino Kantigina Juventus way diiday leeyahay runtii Kanté hadda waqtigiisa kooxda Chelsea gaago iyo marayaa heshiiskiisa kooxda wuxuu dhacayaa 2023 waqtigiisa kooxda Chelsea aad iyo yaraaday xil ciyaareedkan laba ciyaar bis ayuu ciyaaray marka isagu qudhiis xataa waa loo yaabay waa ninka Leicester ka soo qaateen birigu Rinieri ka caawiyay horyaalka marka laga qudhiis ciyaareedkan qadax isku rawi lahaa waan dhibaatay waana sawt uu ciyaartoga Meritiga yariiska ah uu safayay runtii marka waxa leeyahay qorshe waxa jiray Chelsea u banigtay kooxda Juventus oo ay ku rabeen inay kaga qaataan Delight oo ay kantigooda xataa u bandhigeen laakiin ajista dilay runtii mid kale waxa jira tababaraha kooxda Chelsea waxa jira hadal kaga yimaaday kooxdiisa hore Brighton waana fariin ka timid ciyaartoygii hore kooxdiisa Brighton waana Lisandro Tosart oo nin qatar badana ayaa wuxuu leeyahay hadii macallinkii hore Chelsea u soo dalbado oo fursad Chelsea iga timaado waan ku biiriyaa uu leeyahay runtii laakiin wuxuu leeyahay waa inuu Potter chance siiya anigu waxaan doonaa inaan ciyaaro ee ma doonaa kadkad ka galo Tosart waa rag ugu fiicnaa kooxda Brighton laakiin Chelsea waa meel aad u adag wuxuu leeyahay hadii macallinkii hore isoo dalbado wan aadaya wali laakiin kaad kama yeli doono ya marka taana waa taa xilli kooxda laga yaabay in hadda ciyaaraha xulka inta lagu maqan yahay ay tahay kooxda Union Berlin waa kooxda xilli ciyaareedku fajac ka dhigaysa horyaalka Germany waa kooxda wali unbeaten ka ah ee horyaalka Germany hoggaanka u haysa waxay mar dhaweyd ahayd oo horyaalka September ay ahayd runtii markii ugu horeysay history oo ay kaalintooda horyaalka Manchester City galaan ay ahayd ilaa haddana horyaalka iyaga ku dhagan wadna ogtahay horyaalka Germany oo muddo decade ama 10 sano ugu dambeeyay ay ahayd horyaalka ay qaadiyeen Bayern Munich ay iminka iyagu hoggaanka ku hayaan laakiin waxa ogtahay ilma yar meel xun marada kaga dhici doontaayo ya dadaalka ku dheeraan doona bal fiir xil ciyaareedka kan waxay ku socotaa xil ciyaareed fantastiga wana ku u hayo hoggaanka Germany ya maraysa derbina markasta waa maraysa derbi ama ha ciyaaraan abu helo yasha rag ha ciyaaraan hadii dumarka ciyaarayna waa kaayo xalay gabdhihii Everton ayaa garaacay ku Liverpool ciyaar ka dhacday Anfield ciyaaraha horyaalka Women Super League ma dareemaysaa ragga haday ciyaarayna saas ayuu yahay maraysaadku darbigu haday heeligu ciyaarayna dumarkuna waa sida ka meel kasta ayuu jiraa maqaarka iyo spiritkiisu nabadgelyo.